midda kale wax adiga naftaada aadan samayn lahayn oodan jeclayn in lagugu soobiyo ha ku samayn dadka kale ku samayn dadka kale waxaa naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclow waxaad gabadhaada la jeceshahay gabdhaha islaameed la jeclow bedelka ceebo gabadha islaameed ka sheekeyn lahayd ogow adigana taada masjid inay ka adimeen dadka haddii lagugu qaado ogow adigana kuwa kale lagugu qaadi dadka islaameed afkaaga iyo adinkaaga ammaana ka helaan ummadda ilaahay ammaan sii adiga naftaada ku mashquul reerkaaga ku mashquul kuwaaga ku mashquul qofay tiisu cuslaysay tu kale inuu dabagalo waaba qalad inuu dabagalo waa qalad midda kale dadka la dulmiyo lagu xadgudbo maxaa la dhihi jira la dhibaateeyo markasta ilaahay wuu u heeliyaa ilaahay subxaanahu watacaala wuu u heeliyaa waxaa laisku dayaa dadka in nolosha maaragtay meesha ugu dambeyso oo ugu hooseyso bay joogayaan baa la isleeyahay balse ma oga dadka waxaa sameynayo inuu ilaahay balaankiisa wax kasta ka wen yahay uu ilaahay qofkan wato uu ilaahay qaadir maaragtay raxmaan uu wax kasta og yahay wax kastana u jeedo I have seen with my own eyes dad la dulmin jiray la dhibaateyn jiray la takoori jiray maantana maaragtay meeshii laga filanayay meel ka sareysa joogo wax kastana qadar rabbiye ku dhacda nafsigana waa balaayo nafsi ha gelin ugu soo degdeg haddaad gashidna midda kale dulmiga ilaahay subxaanahu watacaala ma jeclo nafsina ha gelin nafsi haddaa gasho wuu kuu soo degdegi saayid buu usoo degdegi inta dad islaameed ku mashquulshan tahay inta dad islaameed hoos u dhigayso inta dad islaameed ku raran tahay ogow adigana beriyaa lagaa jari ummadda ilaahay ammaan ha kaa helaan ummadda ilaahay ammaan ha kaa helaan dadkana ha dulminin nafsiga wuu kugu soo degdegi qof bina aadan ah si kastood u jeceshahay iyo si kastood u necab tahay waxna ka goyn maysid qofuu ilaahay wato qadartiisana maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoro meel kastoo maraayo waayo waxaad ka qaban karto ma jirto iyo waxaad ka qaadi karto adiga unba maaragtay maskax fallo kugu dhacaya marka ummadda ammaan